halkan waa masjid Tawba oo ku yaala degmada Warta Nabada Garaan xaafada Geed Jacayl. Muddo ku dhow 100 sano ayay halkan ka socdeen cibaado iyo barashada diinta Islaamka. Waxaan halkan wax ka bartay oo ka aflahay culimaauddin maanta kamida culimaauddinka ugu waaweyn Soomaaliya. Marba marka ka dambeysa waxaa sii kordhaya tirada jamaacada masjidka iyo xirta kutubta iyo culumta kala duwan ka raacanaysa masjidka, waxaana loo baahday in masjidka la waasiciyo. Ummadda Soomaaliyeed ee qeyrka jecel ayay culimaauddinku ugu baaqeen in markaasi ay ka qayb qaataan dhismaha iyo dib u dayactirka masjidka, waxaana maanta lagu bilaabay dumin si masjidka looga dhigo dabaq dhowr biyaana ka kooban. Sheekh Axmed Cabdi Jimcaale iyo sidoo kale Sheekh Abuukar Xasan Maalim oo ka mid ah culimaauddinka Soomaaliyeed ayaa ka sheekeeyay qeyrka iyo faa'iidada qofka muslimka ugu jirta ka qayb qaadashada dhismaha masaajidda Alleh iyo sidoo kale goobaha cibaadada laguna barto diinta Islaamka. Runtii aniga ardadii ka soo baxdaan aan masjidkan taariikhda qadiimka ah ee Masjid Tawba ee degmada Wardhigle ku yaala, oo sida laydin sheegay masjid 100 sano ku dhow ah, ardadiisuna hadda caalamul islaam oo dhan ay diinta iyo dacwada ka wadaan. Masjidka waxaa la rabaa in la dhiso. Ilaahay wuxuu leeyahay innamaa yacmuru masaajid allaahi man aamana billaahi walyawmil aakhir. Masaajidda waxaa camira dadka allaah iyo aakhira rumeeyey. Camiriddana waxaa ugu horreysa walaalayaal dhismo. Man bana lillaahi masjidan bana allaahu lahu baytan fil janna. Qofkii masjid ilaahay dartii u dhisa, walow wax yarba hooga qayb qaatay ilaahay guri ayuu jannada uga dhisaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waad dhisaydiin, waana leenkaga bartay walaalaha muxsiniinta dal iyo dibadba, meel kastoo ay baaqa masjidkan ka soo gaaro si qurux badan ayuu injineerku noo sheegay inuu kusoo dhismi doono. Xaafadana masjidka baahi badan ay u qabtaa, waad aragtaan walaalayaal. Masjidka waxaa lagu bilaabay saakay jabis in la dumiyo. Hadafka iyo ulajeedada laga leeyahayna waxa weeye masjidka wuxuu iska leeyahay afar boos, dhul afar boosa ayuu iska leeyahay. Waxaa la doonayaa marka afartaa boos dhammaan in la wada dhiso, laga dhiso dabaq, laga dhiso ilaa labo ilaa saddex dabaq in masjidka laga dhiso. Masaajidkan marka walaalayaal, ilaa 74 sano ayuu diinta iyo dacwada ayuu u khidmaynay. Waad garan kartaan masaajid intaas soo khidmaynayay inuu baahi weyn u qabo in la dumiyo, boosaska u bannaana lagu ballaariyo si ummadda muslimiinta dhammaan ay ugu cibaadaystaan. Waxaanu marka ugu baaqaynaa walaalaha ina daawanaya iyo kuwa ina dhegaysanaya ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan inay soo caawiyaan oo ay gacan ay u fidiyaan dhismaha masjidkan, Masjid Tawba ee ku yaalla Wardhigley Muqdisho. Maxaa yeelay masjidka sidaad maqlayseen walaalayaal, oo injineerka aad ka maqlayseen, ilaa qarash 500,000 ah ayuu u baahan yahay dhismaha masjidku. Baaqa culimaauddinka Soomaaliyeed ayaa muujinaya in ummadda Soomaaliyeed ay yihiin dad jecel ka qayb qaadashada qeyrka, iyadoona masjidkan hadda wixii ka dambeeya lagu bilaabayo dhismo maadaama maanta la dumiyey. Waxaana culimmadu ay ku baaqayaan in ummadda Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dhismaha masjidka oo qiimaha ku baxaya lagu sheegay lacag kor u dhaafaysa $500,000 oo doolarka Mareykanka. Maxamed Cabdi Xasan, Iidla Darsan TV, Muqdisho.